dawladaha ruushka iyo turkiga ayaa ka gaaray heshiis xabad joojin ah xiisadii ka aloosnayd gobolka idlib ee dalka suuriya heshiiskani ayaa dhaqangelkiisu bilaabmay saqdii dhexe ee habeennimadii jimcaha xilliga dalka suuriya kaasoo lagu rajo weyn yahay inuu dejin doono xiisadda ka taagan gobolka dhaca waqooyi galbeed suuriya ee idlib taasoo u dhexaysa ciidamada turkiga iyo kuwa rejiimka bashaar al asad ka suuriya oo gacan ka helaya ruushka waxay ahayd bishii februari markii 36 askari oo Turki ah lagu dilay weerar ay fulisay Suuriya taasoo la sheegay inuu Ruushku ka caawiyay iyadoo kadib dhacdadaasna Turkigu uu weeraro xoogan ku qaaday ciidanka Suuriya isagoo dhulka soo dhigay diyaarado dagaal oo ay Suuriya lahayd dhacdooyinkaasi oo dadka siyaasada falanqeeya ay ku sheegeen inay horseedi kartay dagaal toos ah oo dhexmara labada dal waa Ruushka iyo Turkiga madaxweyne Erdogan ayaa maalinnimadii Khamiista booqasho ku tagay Moscow isagoo halka kaasi kula kulmay dhigiisa Putin. Heshiiska xabad joojinta ah ee dhexmaray Putin iyo Erdogan ayaa la shaaciyay kadib 6 saacadood oo xiriir ahaa kuwaasi oo ay ku wada hadlayeen labada hogaamiye. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka digay weeraro kale oo ka yimaada Suuriya kadib heshiiskan. Erdogan ayaa sheegay inuu dalkiisu jawaab ka bixin doono jawaabtaasi oo uu sheegay inay tahay mid habboon haddii ay dhacdo in ciidanka Suuriya ay soo weeraraan Turkiga. Turkigu wuxuu xaq iyo awoodba u leeyahay weerar kasta oo uga yimaada xoogaga madaxweyne Bashar al-Assad inuu jawaab ka bixiyo ayuu yiri Erdogan. Dhankiisa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna sheegay in heshiiska xabad joojinta ah ee ay wada galeen Turkiga uu ka rajaynayo inuu dagaalka soo afjaro. Waxaan rajaynayaa inuu heshiiskani gundhig wanaagsan u noqdo soo afjaridda colaadda ka taagan aagga rasaasta ka caagan ee Idlib ayuu yiri Mr. Putin. Waxay ahayd sanadkii 2018 markii Ruushka iyo Turkigu ay wada galeen heshiis xabad joojin ah isla gobolka Idlib balse heshiiskani ayaa noqday hal bacad lagu lisay Idlib ayaa ah gobolkii ugu dambeeyay ee ay gacanta ku hayaan kooxaha ka soo horjeeda rejiimka Bashar al-Assad ka Suuriya kuwaasi oo gacan saar la leh Turkiga Turkiga ayaa isna u arka gobolka Idlib inuu yahay mid aad muhiim ugu ah Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasaab daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhnoo